بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وانا ونايسان داود يا ريدي لهانتيبا ملك استوى لنغلا سعطان كسر دوادا برامجكي دقنكا يهدها اي تلفزيون كغرنكا برامجكا دقنكا يهدها اي تدبالها اي تلفزيون كغرنكا ايدن كداواتان ملك استوى اسنينا وحا اينو ينكوسو قد بنا معلومات اي وحيابو موجين اياه raadadka dhaqanka iyo hiddaha hore ee Soomaaliyeed todobaadkan hadii Allah awooda sare leh ogolaado waxa aanu si dhameystiran ku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah ciyaaraha aadooyinka Soomaalida qaybta ka ah ee soo jiray qarniyaasha faraha badan ee laga ciyaaro gobolada dalkeena gaar ahaan ciyaaro ay ciyaaraan dadweynaha reer Boondheere dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu leeyahay aadooyin soo jiray waqti aad u fog oo kumanaan sano lagu qiyaasi karo oo bulshadeena Soomaaliyeed ay yihiin dadka og qiimaha dhaqanka iyo aadooyinka Soomaaliyeed ay u leeyihiin dadka Soomaalida ah marka aan sidaa la yahay daawadey waxaan la jeedaa jiilka dambe ee soo kacay waqtiyada dhow ama qarnigan 20aad bilowgeysa ama qarnigii 20aad dabayaqadiisii caadooyinkeena daawadayaal waxa ka mid ah oo aynu oran karnaa waa heybadii dalka iyo dadka oo ku faani lahaa waxana ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ama caadooyinka Soomaalida waa ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka arab dhawga ama masharada qofba sida uu doonaha u yaqaane oo dumarka u gaar ah saarka oo rag iyo dumarba ay wadaagaan buraanburka gabayada iyo heesaha oo dhamaantood gundhig iyo aas-aasba u ah nolosha dhaqanka iyo caadooyinkeena quruxda badan waana run ahaan kuwa looga soo daawasho tagi jiray sanad walba dunida meelo badan oo ka mid ah marka la gaaro waqtiyada munaasabadaha ciidaha sanadka iyo mararka ay jiraan daawadayaal dabaaldegyo loo sameeyo ciidaha qaranka sida labada munaasabadood ee ku weyn dalka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed sida 26ka Juun oo ah madax banaanida gobolada Waqooyi markay gumeysiga Ingiriiska ka qaateen xornimada iyo 10da July oo ah midowga labada gobol iyo madax banaanida gobolada Koonfureed hadaba daawadayaal hadal aan ma buuxshe waxa aynu todobaadkan hadii ee beedmo idin haynaa ciyaaro noocyo badan oo ay ciyaaraan dadka reer Boondheere ee gobolka Banaadir weligoodna ay ciyaar jiray sida taariikhda lagu hayo ilaa iyo qarnigii 16aad hadaba aan dhexdiina ka baxo daawadayaal adinka iyo dadweynaha reer Boondheere bal waxa ay iyaga iyo ciyaaraha kala qabsada
dawadayaal waxaanu wali ku guda jirnaa barnaamijka hidaha dhaqanka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aanu mar walba idinku xasuusino dawadayaal ama aynu kugu soo gudbino ciyaaraha aanu u leenahay hidaha iyo dhaqanka haddaanu nahay bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta oo aanu adduunyada kaga dhaqannahay waxa aad daawanaysaan dawadayaal bah ama hablo iyo wiilal Soomaaliyeed oo xiran dharka hidaha iyo dhaqanka oo habluhu ay xaarimo ama masafyo qofba sida uu yaqaano ku sida qudradda ugu qaalisan adduunka ee dalkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ka baxda liinta koosto berberoni muus liindhanaan iyo weliba cambe waxaa la qaataa ama ciyaartan la ciyaaraa waxaa ii sheegaya intaan anigu faahfaahin ama aanan sharaxin ninkan oo magaciisa loogu bilaabay magacayga waxaa la yidhaahdaa Faysal Yare Faysal Yare ku soo dhawaa barnaamijka hidaha iyo dhaqanka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu dhabahay waana ku faraxsanahay runtii markaad soo sideen masafyada qudaartu ka buuxdo habka ay hablahan iyagoo masafta qudaarta ku sida ay u ciyaarayaan iyo sida jiibta iyo jaanta ay wiilasha gabdhuhu isu la heli doonaan daawasho wanaagsan Mama be boca se cate ca be bove Mama be boca se cate ca be bove Mama be boca se cate ca be bove Mama be boca se cate ca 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 Mama boca se cate ca Mama be boca se cate ca Mama be boca se cate ca Be boe Mama be boca se cate ca Haya Mama be que suca Be boe Mama be boca se cate ca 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 Be boe Mama be boca se cate ca
هوي هلام بير على مجدوي هوي معه هوي رنت إيشي بير لكم مكان هاي هوي هوي رنت إيشي ناس بري وقتها أرتاح من يجري أيو إيجارك هوي أدير ما يسوي تام ها يا إيجارك هذا كوكر كين أدير من ربي هوي هوي معه برت كبر بيجي كنت ها هوي معه برنت واي كبر قرح بدل بيجي كنت ها قرح بدل هوي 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 هاي وقت هو هالمرتين لا إيه بين قفوين عيب موسام نقطة على الكذا وحنا هاي اللهم ربيك الله وبلاه اللهم ربيك اللهم بلاه الله وبلاه الله وبلاه الله وبلاه الله وبلاه الله وبلاه الله inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan dhaqanka yeeda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta aan barnaamijka la mid ah ku kulmi doono wax aanu in kaga tageynaa sidaas iyo nabad kaliye mantai galadino so inde govani madayad bulo ante mantai galadino so inde govani madayad bulo ante